كسو دوادا داو ديال وراركي يوغدن بيي حالادا مغالادا لا سعانود قدوبادا داون دونتان وحا كميدا غراد كغود اساسي خاتمو غراد جامع غراد علي او جوابي مامول كسومالي لان سيدو كلانا اوغو باقي ان عيدا مدودا اي كلابحان قبل كسول كنا دواقي ان لا سعانود اي سن جوغين عيدا مغارا بلسي اي جوغان دادك ديغان كاو دفاعان ايو ديغان كودا او كسو دولي عيدان كا سومالي لان مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي او بلان قادي ان لحلين دونو حيصد اللا سعانود او وضا هدل اي لقلي دونان بيشا دول بهانته يسودو كلا داو ديال وحا داون دونتان اغاسمها هيدا نبسوغي دمهات سلاد او ورحساسي اكا سو ساري تلابا اي قادين مدن ياشا اقل كسره قدو بداس اي اقار كلا اي داون دونتان هدي او نغو عصوب تهي نغو سو بير او چنل کن سبسکرایب سار سیا دوگا من نقطو ساحی بده هلو ورر که انو هل کن سو گلی نو اینو کو بلونه داو دیال گراد که گود اسی سی خاتمو گراد جامع گراد علی ایا وحاو جوابی مامول که سومالی لان ایدو گراد که او شیگی این دگال کلا سعانو دیسن اسکو هینین عید مکلی iya maamulka Soomaaliland balse ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Soomaaliland oo u sheegay inay ku soo duuleen magaalada Laascaanood garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Laascaanood dadka deegaanka ay u istaageen difaacida deegaankooda sidoo kale ay ka go'an tahay dhaqankooda iyo wax garadkooda dhamaantood inay sii socoto difaacida dhulkooda garaad jaamac waxa uu sheegay in go'aankooda uu yahay in Soomaaliland aysan ka tirsanayn gobolada SSC Khatumo oo ay si toos ah u hoostagayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya go'aankoodana aysan dib uga laaban doonin garaadka oo wareysi bixiyay ayaa yiri maamulka Soomaaliland waxa ay dhahaan laba ciidan hal kala raro annaga waxaan dhahnaa ay yiri ciidamo nooma joogan dadkii deegaanka ayaa difaacanaya deegaankooda ee ciidanka Soomaaliland ku soo duulay Laascaanood dhulkooda ku laabtaan garaad jaamac oo hadalkiisa sii wato ayaa yiri annaga fuhiimo quuje iyo waliba raxmayr magaaladooda kama rari karno ee ciidanka Soomaaliland dhulkooda ku laabtaan ayuu yiri garaad jaamac garaad Cali sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta xuquuqda shacabka SSC Khatumo amnigooda caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda guud ahaan in uu ka shaqeeyo sidaasi darteed hadii uu sii socdo duulaanka Laascaanood ciidanka Soomaaliland ay ku soo qaadeen waxa uu wacad ku maray in uu dhankiisa qoriga ka qaadan doono oo uu difaaci doono magaalada haddii ay ka fursan weydo qoriga inaan qaato waan qaadanayaa oo waan difaacayaa Laascaanood ayuu yiri garaad jaamac maamulka Soomaaliland waxay lahaayeen laba ciidan hal kala raro annana waxaanu ku lahayn laba ciidan meesha ma joogaane dadkii magaalada iyo ciidanka ku soo duulay baa meesha isku dilayeen ciidanka soo duulay hal raro annagu sidaa sheegayso fahiimo quuje iyo raxmayr magaaladooda kama rari karo iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya talabaad fikir khaldan ba Soomaalidu ay ka haysaa arigu waxa garaad u ahay dadka degan gobolada Soomaali Sanaag iyo Cayn iyo Doolo waxa mas'uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda caafimaadkooda horumarkooda deegaankooda inaan u ilaaliyo haddii ay aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo waxaan u sameynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado deegaankoodu u badbaado sharaftoodu u badbaado mas'uuliyaddu anayaga saaran tahay kagamana gaban karo garaad baan ahayo waa laydu ku soo duulay waxa weeye haday timaado anigay tahay haday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaan diyaar baan u ahay inaan galo ilaahay duu ku reey Soomaalina waxa lay war Soomaali ajaanib uma warramayno Yurubiyaan iyo Yurubiyaan baarlamaantina kama warramayno lamana kala saari karaan Soomaalida idinka yaqaana waadna taqaanaan sidaan u kala degannahay waadna taqaanaan beela inaanu nahay waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay arrintan ha ka aamusin haddaanu khaldannahay oo aad leedihiin
رأسي حساسية لكن حق بيقول شنو حسوق أي شيء جيان يعني. بانوسينا إنا أما إنجليز بايدينسيين الله شجع هدي كرنا وأنا ما هدينا إنا أنت كهذا شيء تري ورد وعلنتين رأسي حسابه أما سومالي لاني هدي كرنا هلا جهضلو أو أرنتني أنت يخيق ليران لحيد أي لول بدنكاري لحيد أي باهي لحيد ما أنت ميرك هالوسو علي ميرك هالوسو علي هلا يدا هذا رأسي حسابه وقريه إنه كل غضب قولي لك الإنجليز إذا ما سينكروا إنجليز إذا ما دارين ما يدان دارين إذا ما قبل إلى يدخل الحل كيس السبب أتقي يا لطان ما أي ترتو مركا قريه إلا كل نقطة حتى قريه هذا كل نقطة ويانا أنا قوة يقعد تجي هذا الكجرات كأي إيمان يا يدو مدحوينها الصومالي لأن موسى بيحي عبدي وشيء إن علاد الله سعانود أي تهاي مدو دحيسو شعب كارير سومالي لان أو حكومة دودي وحكة تبانا يو اسلامر كاسنا عدي غعان كجيساني سو نبادين تا لغرابو إن أي سيداسي كشاقيسو مدحوينها أي شيغي إن حكومة دهان أي مندان تسينا يان حلو هلست علاد اللاسعانود وحانا أو شيغي نايا هيد حسرد آن لفلينين أو نصيب دراه وحاو سيدو كلات المامي إن أرين تلاسعانود أي تهاي أرين سومالي لان قدهي داه halka sida aynu aragnana waxa weeye arrinkan waa arrin Soomaaliland gudaheeda ah waa dad muwaadiniin Soomaalilander ah oo wax ka tirsanaya xukuumadda waxay u baahan yihiin in loo fariisto oo la dhageysto dawlad ahaan diyaar ayaan olanahay ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxa sidoo kale uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo gacan ka geysanayso nabadaynta laascaanood waxa uu sheegay in qaarada Afrika ay ku dhisan tahay xadadkii uu isticmaalku sameeyay isla markaasina aanay jirin cid bedeli karto xuduudihii isticmaalku hadii la taabtana ay Afrika oo dhan qalalaasa geli doonto madaxweynaha waxa uu sheegay in xaaladda laascaanood nabadgelyo lagu soo dabaali doono waxana uu rajo fiican ka muujiyay in laga heshiiyo dhinaca kale garaadada ku sugan laascaanood ayaa wali ku baaqaya in ciidamada Soomaaliland ay ka baxaan deegaanadaasi garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa uu kula taliyay maamulka Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool si loo soo afjaro colaadda ka taagan gobolkaasi agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay talaabadii ay qaadeen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada sharcigan ayaa waxaa kulankii golaha aqalka sare cod aqlabiyad leh ku meelmariyay ilaa 29 senator oo soo xaadirtay kulanka Mahad Salaad ayaa senatorada aqalka sare uga mahadceliyay meelmarinta sharcigaasi oo uu sheegay muhiimadda uu u yahay la dagaalanka kooxda al-shabaab waxa uu sidoo kale mar kale boogaadiyay golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo iyaga hore u soo ansixiyay hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada golaha aqalka sare ayaa toddobaadyadii dambe dardargelinayay shuruucda loo gudbiyay iyadoo golaha ay ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkana daawanayseen tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaal kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.